لهم كهليه ان دول كيغا وان كفاني او دقالي هيس وان كبعين اي نو قاديين او برضا كاتس مارس لغيستي لما كلا مدود حدنا بلحان اراهدو شقالها آدك اصو دردوريا اي كسو سعودا ان ملاها اي شقوي كوهو لغبا اي اي اما او الله با اقري انا اي كشقستان بريسنا اي كرتان الله او باركي وانا واجب سارن دشودا انا اي اصو كعاني lama qodob aan ka hadlo waxaan soo qaadanay procedure kan soo qaadanay nidaamka qofka looga baahan yahay shaqaalaha inuu hagaajiyo iyo processeskiisu waxa uu yahay hawsha uu taalay waxa ay tahay sida uu looga baahan yahay inuu qabto ee u xeera in horto caadiyan baad dabcan inaad garato ama aad ogaato droit et devoir ka waa mid meesha yaalla oo aad barato in waxa lagaga baahan yahay in dhageysti ama maadaama aad ku soo socoto goobaha shaqada waxa lagaga baahan inaad ahaato mid isaga horta u diyaara shaqadan u soo socdo mid u diyaara ama base u daacada inaad ahaato waa waajib lagaga baahan yahay waayo haddii kugu jirto waxoogaa daara ama caajisnimo ama karaaha camalkaagu ma qurux badnaanayo waayo camalkaagu waxa uu yahay waa cibaadadaada waxaad iminka aad u tagaysaa waa cibaadadaada waxa aad ka timidana waa cibaadadaada waayo markaad gurigaad ka soo baxayso waxaad leedahay أن ربي توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بتكون صباح عيسى إلهي بتصوت الله سعر نساء توكل بتكون صباح عيسى هذا هو الله يو إيه أهو مدعى إن صاحب السفر وخليفة في أهله مد إيه الخير أنا بدي عانى يوسف دورة أن صاحب يقول لنا قضاء سفر كان مر يوم تغيو إلا قبطة شكو يبرزك عن كسور دنيو إلهي في الرئيسة waxaa laga baahan yahay hadaba inaad ahaato mid shaqadiisa si xalaal ah u soo rita waayo quudka aad halkaa ka soo ridato waa mid aad lafahaaga ku quudinayso ubadkaagana aad ku quudinayso iyo urideeda aad ku korinayso amaba aad ku korinayso ubad oo uri ku dhaqaaleynayso mid aad xaafada aabaha iyo hooyada iyo lafahaaga baad geenayso ayaa tahay haddaad sanbatar tahay waxaa hadaba lagaga baahan yahay quudka aad soo ridanayso iyo aad ka soo qaadanayso goobtaada shaqadu inuu ahaado rasiq xalaal ah inaad kasbato shaqo xalaal ah waayo haddii aad soo madmadoobeysa shaqada mishaarkaad ka qaadanaysa ay maxalaaloobayo waxaa lagaga baahan in si qurux badan inaad u soo qabato shaqada aad u kacayso si ay kuugu xalaalowdo mishaarka halka aad ka soo ridanayso tu barakala ayna ay ku noqoto marka aad ku darto salaadka duhur insha allahu tacaala walaahay ku sheegay waxaan inaygu barakeynaa arsaaqadii aad saaka u baxdeen aad u soo shaqaysateen aan min subaxdii ku waasicinay markaad fajriga aad tukateen macal jamaaca ayadii ku barakeynaaba meesha iyo taalla sida la ajliga dhegeystay waxaa lagaga baahan yahay ina aad soo ridato kasbi xalaala aad ku soo ridato arsaaqada aad soo ridinayso siibada hadda u soo ridinaysa waa inaad xalaal aad waa inaad ku tagta adoo faraxsan oo jecel shaqadana aad tagayso waayo haddii aad shaqada aad necabsantao leedahay anu qaybta meesha aan ka shaqayn lahay halkan ma ahayn ee dee shaqo kale ayaan doondoon lahaa dee waad naftaadaad kaldaysaa naftaadiibaad reebinaysaa waxaan jirin baad iyo doondoonaysaa waa halkii abwaanku lahaa wuxuu yidhi waxaanad helayn baytri allahu naxariistay sa axmed jaamac inaad ka hadha haboon marka wixii aad hesho ee ilaahay uu ku siiyey inaad ku faraxadkaata oonaad ku faraxdaa shaqada qaybta aad ka gashay adduunyada waa waajib loo baahan yahay dushaada haddaba ahow marka hore aad soo socoto ee aad gurigaaga ka soo baxayso ama baabuur aad soo raacayso amaba aad lug ku imanaysaba mid jecel halkan uu ku soo socdo ahow waa premier condison waa qodob ku horreeya mashruuc dowre lagaga baahan yahay ma jeclaata meesha yaad ku soo socotay haddaba marka aad soo gaadho goobtan aad jeceshi aad ku soo socoto ummadda kula joogta ee halkan kula ridanaysa ee bariiska kula dhowrsanaanaysa ahow mid iyo kana tixgeliya oo ixtiraama ummadda halka aad la joogtid maxabatul ikhwaan na yeelo ku jecel walaalihiisa halkan goobtan shaqada bariiska la ridanaya mid jecel oo dhowra tuuda iyo taadab ahow